sareeyo guud Siciid Maxamed Xilsi Siciid Dheere, taliyihii hore ee ciidamada Puntland ahna musharax u tartama iyo xilka madaxweynaha Puntland ee 2019 ayaa ka tacsiyeeyay qarax ka dhacay shalay magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka ayna ku dhinteen muwaadiniin Soomaaliyeed. Siciid Dheere ayaa si gaar ah ugu tacsiyeeyay bahda telefishinka Universal iyo weliba qoyskii iyo qaraabadii uu ka tegay Cawil Daahir Salaad oo ka tirsanaa bahda warbaahinta telefishinka Universal iyo bahweynta warbaahineed ee Soomaaliyeed. Waxa uuna Alle uga baryay intii ku dhimatay qaraxaasi inuu Janna Firdowse ka waraabiyo. Inna lillahi wa inna ilayhi raaji'uun. Waxaan tacsi u dirayaa geeridii naxdinta lahayd oo xasuuqa ahayd oo dadka mucinkooda la colow burcad diimeed ahi shalayta ay ka sameeyeen tiyaatarka kii hore ee magaalada Muqdisho. Weli waa tiyaatarka lagama bedelin, markaasoo ay ku dhinteen dad 20 ka badan oo afar wariye ay ku jirto oo Universal dad 20 ka badan oo Soomaalidna ay ku dhinteen. Waxay caawa ku dhinteen aan la ogaanay. Waa muraha khatartaada aqrisabanka uu leeyahay. Dad diin sheeganaya inay dad dariiq maraya ay xasuuq u geystaan walaalahooda Soomaalida, walaalahooda Soomaaliya ay xasuuq u geystaan. Arintaasna hadda muddo arin socotay weey. Arintaas dadkii ehelkii iyo aqrabadii iyo hay'adii waxaan ku raadaa Universal oo ragga bartilmaameedka laga dhigtay ay ka tirsanaayeen, waxaan u dareeyaa tacsi. Waa dad Soomaaliyeed, waa dad muwaadiniina, waa dad dalkooda u shaqeynaya, waa dad waxay galabsadeen oo lagu dilay aan la garanayn. Kuwa wax dilayaana ma garanayaan waxay ku dileen. Dee hadda la soo hordhigo ma garanaya waxay ku dileen, laakiin iyaguna cidii meesha isku qarxisay dee naartii bay horumarin ku sameeyeen. Naartii ayay soo horumarsadeen. Qof walba kayfiyadu ku dhintay baana lagu soo saaraya hadhowd. Marka tacdidaas waa mugay miisaan leh. Aniga iyo intii dhammaan Soomaalida ka xun naftayda iyo dhammaan Soomaali guud ahaanba tacsiyaas baan u dirayaa iyagiina jannadii Firdowse Alla ka waraabiyo. Jaamacise Maxamuud, Saab TV, Garowe.